asxaabtay assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo wada ciyaaraha iyo habeenka waxaanu soo qaadan doonaa aqbaarad weyn oo ku saabsan warka ugu dambeeyay kamaldaariga waryaha ninkii ronaldo ahaa waa qanacsiya ka war oo hadda wuxuu caawi ilaahay ronaldo maxamed aniga radian waa wariyuhu liiga ya ar warkiisa weynaa waradu waa gamaaray ka war odagu waa gubtay waa qabow odaga yaaqay odaga gafuurka taagtaagi jiray maaha ka war ya waxaad maqli jiray danta ay run sheegtay raganimo maan wayn waa kaayo cawaan u igi doona arrimaha kale ku saabsan warbixinada ugu dambeeyay kala isku ciyaartooga iyo xaaladaha kooxaha kubadda cagta waaweyn waryaha Robert Lewandowski oo xukun yacni maxaridayay sharci cad ugu tagaya Bayern Munich hadda iswaasho nidaam balal koraya Bayern Munich Roberto markasta Barcelona buu noqonayaa ii waxaan igi doonaa arrimaha kale ku saabsan suuqa kooxda Arsenal Manchester United iyo kuwa kale saaxiibyaal subscribe ka noosar ku channel ku cusub halka ugu jiray ee saaxiibada channelka ay share tan nagu imaamadi karaan share sidoo kale ay like nagu dari karaan oo like tay ma taqaan si asxaab badan barnaamijkeen u gaara ya oo awwa wararte bahashe iyo kuwa kale saaxiibyaal oo like ti iyo share ti subscribe ka noosar ka saaxiibyaalo dadal kale naga tahay waxa caaw bahashe isugu dhixyacday waa ka maxamed saan ma ahan jirin bahashe waxay ahayd subscribe ka noo saaray ku channel ku cusub halka ugu jiray share ta iyo laakiin iska dirgana saaxiibada ciyaar u jecel bal barnaamijkan u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Ascuni.com oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus si aad u hesho qiimo is gaaraysa 7500 soo xareyso website-ka www.ascuni.com ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Ascuni.com xarunta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan Ascuni.com waa caawiyaha ardayga waa yahay habeen wanaagsan saaxiibayaal bal ciyaaraha iyo habeenka odagu dadaalka ku dheeraadayo yaa dadaalka umbaa ku dheeraadayo caawo wararka waxaa ka mid ah akhbaaraadka ugu muhiimsan ee kamaldaariga Lacazette ayaa ka macsalaamay kooxda Arsenal shan sano kooxda soo joogay waa la fasaxay Lacazette waa confirm wala xaqiijay way Lacazette Arsenal uu soo dhamaaday xitaa waxa soo dhamaaday waayihii Aubameyang iyo Lacazette markii gool aliyaan sidan ugu cimaamadeen jireen u dabaaldegi jireen labadoodu tan iyo bilowgii 2018 Aubameyang iyo Lacazette waxay dhalinayeen goolasha waxay dhaliyeen yah goolasha ugu badan Arsenal Premier League 3800 iyagu baa dhaliyay tan iyo 2018 iyaga way ku noolaayeen abo 6800 buu dhaliyay Lacazette konton iyo 4 buu dhaliyay waayo uu soo dhamaaday labaduba way kala tageen hadda wuxuu qarku saaran yahay oo shis uu la sii gaaray kooxda Olympic Lyon waana kooxdu kaga soo biiray Arsenal iyaguna ku laabanaya marka Arsenal waa kaayo suuq bay hadda galayaan wariyahan baa laga rabaa Jesus iyo ciyaartoyga la raadinaya khadka dhex tilmaanis baa ku jira waliba xilli Arsenal soo diyaarinaysa iminka inay odagoodii winger ay xilli ciyaareedkan taalugu aqdhisaan ragii Arsenal taalad u soo dhistay sida Dennis Bergkamp iyo Thierry Henry maadaama Arsenal uu soo joogay waqti dheer kooxda Arsenal lana soo qaaday 17 koob oo mid ka mid ah koobkiisu waxa invisible marna iyo laga badin bay horyaal ku qaadeen waana cup ayon cidna mar dambe u gashan doonin horyaalka Premier League aan qaaday iyadoo aan leega badinina ar kaptaas dhalkaas waa ka dhaxlay Arsenal ku nool yihiin fagaarayaashan wuligood ku joogi doonaan waa Soomaalida Arsenal taageerta halka dhaxlay ku aan laga taaban doonin wayaan xireerka samayku bilaabanayo laba arin bay u yimaadaan inay horyaalka u dagaalamaan haday waayaan dhalka ilaalinaya haye bas aan Liverpool dhibtay haye Liverpool horyaalka wili malaga badinimiya sanadkasta waxay ilaashaan dhalkooda ila waalka magaal ku joogaan 22 sano kadib oo uu Arsenal soo joogay winger uu ka baxay Mikel waa loo imaamadaya arimaha David De Gea Ronaldo xitaa lacagnimada maynad waa lagu garaacay iskaba daaye inuu ku soo baxo xidignimada sanadka Premier League walow hadda uu tartamayo tan kale abaalmarinta xidignimada sanadka uu tartamayo wararka doona hadduu mid ku guuleysan karo laakiin abaalmarinta kooxdiisa Manchester ayaa lagu garaacay oo David De Gea baa ku garaacayo oo David De Gea ayaa loo doortay xidiga ugu fiican maynad xil ciyaareedkan xidiga sanadka isaga loo doortay dad badan baa midas doorka keenay oo waxay leeyihiin xilli aad ogtay Manchester in laga dhaliyay goolasha ugu badnaa xilli ciyaareedkan yaa oo konton iyo toddoba gool laga dhaliyay maabada hayno cimaamadiisa maal rimcina xilli Ronaldo uu leeyahay xisaabta ku dhaliyay isagoo nin waayeela 24 gool dad badan waxay raadeen macquul ma midah oo digayga zero ah oo xilli ciyaareedkan Manchester sababay inay xataa hal gool difference ay weeyso maxay minuud xagan waxay dhalisay konton iyo toddoba gool waxaan laga dhaliyay isla konton iyo toddoba gool laga dhaliyay macna zero gool difference weeyaan wax dhacay majmaahan muddo 30 sano Manchester inay aragto siisakan ku soo dhamaado intay dhalisay in laga dhaliyo oo zero difference ugu soo baxo goal difference dad badan mid daawi ka soo jeestay waxay leeyeen war maxay ku dhacayday marka Ronaldo xali tababaroobay xataa xidignimadii sanadka Manchester ayaa lagu garaacay macna oo Manchester tii isagu sanad ka shaqulay ayuu xataa blockade uu leeyahay macna oo uu zero ka yahay macnaha xataa abaalmarinadii muhiimsanayd aanu ka qaadayn waqtiga iwalaye
iweer weeri haye arodayaashi sanadaha marada ka dhacaysa Messi na waa ka Ronaldo na waa ka ya awal maradii baa lagu garaacay odayaasho iyagaana markasta u horeey jiriyo hadaba xidignimada sanad ka maynid oo la bilaabay in la bixiyo 2006 David De Gea baa ugu badan 4 jeer qaaday Cristiano Ronaldo 2 jeer Antonio Valencia 2 jeer xitaa Lucas Shaw oo isagu qaaday tiro 2 jeer marka Ronaldo waa lagu garaacay awal maradii taayo taawata iyadoo hadda ninkan Isbaanarka uu ku sii cidloobayo Manchester maadaama Isbaanarkii kale kooxdu joogay uu ka baxay ninka maata horan waxa ugu baxay kooxda hareera waxaana saacadii la soo dhaafay maata markii la macsalameeyay David De Gea ubugisa ku soo qoray wuxuu yiri waar yahe ya waxaad igaga tagtay meesha kaligay ya waxaad igaga tagtay meesha kaligay baad igaga tagtay buu leeyahay ya Isbaanarkow kii ugu dambeeyay uu ka baxay oo markii isaga meesha ku soo cidloobayo Isbaanadii meesha way ka sii dhamaanayaan mid kale Ronaldo ayaa ugu dambeyntii ka hadlay caawa arrimo badan oo ku aadan mustaqbalkiisa kooxda Manchester United Ronaldo nin rago hadlay weeyaan wuxuu yiri xagaaga dambe waan joogayaa Ronaldo wada haaguri shakiyo min galin ya arwa cabsan waxaan islahaa ninkan Ronaldo lahaa ninkan si loo leeyahay waa joogaa tan ugu xaqiijin Ronaldo joogayo oo ku faraxsan yahay laakiin waxaan islahaa waa hadlin ninkan Europe League ma yeelayn islahaa ninkan Europe League ma yeelay baan islahaa oo waa dhuuman doona laakiin Ronaldo waxa dareemaysaa in ka cadaatay markan ya odagu waa gamaaray odagu waa gubti waa gamaaray Ronaldo maahan gafurka tagtaagay aniga dhahay maaha bari hore Manchester ku cusbaa xanaaqanaaqa ku jiray hadda bari hadii shaxta lagu tirinay Manchester tartiibkiisu iska baxaa maalmi garoonka ordi jiray macna saaxibada waxay noqday taay yihiin bad la noqonaysa baash caadi looga dhigay ninkan guul daradii waxas caadi looga dhigay Manchester uu yimaaday oo waxas bari aan ku takhasustay niyad jab kale ku dhex jirta aan oo yelba ku xiray ku dhex jirta marka odagu wuxuu yiri waan joogayaa nin rago hadla wayan iska daa marka waxaan islahaa ninka amu dhuunta ka Europe League ma yeelayee ya waw xagaaga dambe waxa wayan Europe League aad u siixisa badnaaday ba ya ha ilaan moqtar Manchester oo Ronaldo ka sii dambeeya ramudku lagu dili karaa le mooyane waarsa wata idin sheegay war waxaan reer Manchester oo ramud lagu leeyshiinina halka jooga reer Arsenal ya iska jira kulli halka shiiladaas reer Arsenal la waka hadii xataa el clasico ka socoto walaal laga bedeli karin Arsenal baan ka hadlay dad taagaro ma la bedeli laada hadii xataa el clasico socoto banmudi Arsenal daawanayn mararka qaar waxaan sidaa Arsenal ixtiraam darada Bruniga oo meesha dhigtay baan sidaa bal fiiri banmud lagu dhiba ka war markay el clasic socdaan kun weyn socdaan macna yani ayagu ma wax la mala la qaybsan karayo marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal Ronaldo ma sii joogir waxa ka dambeeyay Manchester oo dhallaas waa rabtiin aad daawatiine hadaba xalaha la sii gaaro walaal dhallada ku sii shiiya ila xaga dambe khamiis leeyba tiine habeenka khamiis tii jambiga noo dhigayaan ka war war yaa qaywa habeenadan sidii jirnis ka nasta yaa qay waa bay na dhibayaan yaa sanad kasta waa habeenada soo jeedka markan ku daan la jambiga ba habeenka iska nasan jirnay hadda qolba xuglo war maxamed oo maxaa kugu dhacay Ronaldo caawash ku leeyahay saaxiib Ahmed waxa ay soo qoray aniga hadaba nin khabiis leeyahay ka shaqaynaya aad isoo qoraysa aniga hay waydiin war hadda waxa ay dhahay diin hadda ku sheegaya Maxamed Bukaya Bukaya bale hay aan ka nasta habeenka jumca soo galeysa khamiis si baxayso nin weyn baa taa isku sheex Royal League waxa laga sameeyay lagu soo qoraa naga daay waxa soo qoraa waxaan dhigi jirnay war waxa soo xiyan soo xumaadeen waxaan dhigi jirnay wayan ciyaaruhu iska jaaba jaabeeyay ala ay hal Ronaldo ayaa maalintu sheegay waxa uu yiri Man United still waxaan ugu faraxsanahay markaan dib ugu soo laabanay sidaan ugu faraxsanahay ayaan wali ugu faraxsanahay uu leeyahay in halkan ka siimid ahaada wiiray Master Cristiano Ronaldo wax iska ma bedelin buu leeyahay macna ya waan ku faraxsanahay uu leeyahay inaan kooxdan dib ugu soo laabtay walina sidaan maalinka hore aan soo laabashay hadda soo laabanay ugu faraxsanahay waan ugu faraxsanahay uu leeyahay ninkan siisanka wuxuu dhaliyay 18 gool waxana Cristiano Ronaldo uu qabaa Man United inay ku laaban doonto meeshii ay lahayd tobaraha cusub Man United ayaa sidoo kale uu ka hadlay ninka yiraahdo Ten Hag waxaana uu sheegay Ten Hag inuu yahay tobara fantastiga shaqadagna ka soo qabtay kooxda Ajax sidoo kale wuxuu sheegay in maalinkan uu baahan yahay waqti la siiyo ya wuxuu yiri maalinkan waqti la siiyo Manchester ayuu leeyahay kaga baahan yahay horu ka yimaada geel gal ee garoonka keen macquul maanuur ninkan fursad hal siiyo leeyahay ya ninkan fursad hal siiyo Ronaldo sidoo kale waxa uu sheegay uu ka hadlay arrimaha fan recordka isagu waa master record breaker master record jibiyo weeyaan Ronaldo ya sagaash record uu jibiyaayo ilaa waninka all time uu goolasho badan kamal daariga hal gol haduu dhaliyo caawa record la soo qoraa ya hal hata waan baqay waxaan ri barnaamijka waan sii duubtay adiga markay ciyaarta Spain iyo Portugal ay ciyaareen hal saac ka dhineed baan wixiga sii duubtay ya marka aan qaybta ugu dambeysay saaxiib yaa labadgal intaan dhihin baan reebtay waxaan sirkiya caawa shaqooyin kare habeen wad Messi u soo ciimaamaday walow Messi final u ciyaaray kan uu ay tartan u yahay nation league tartan caadi u yahay macnaa oo caaw wax lagu kala qaadinay tahay haddana waxaan isrikii Ronaldo caaw inta record sameey Maxamedow ya ay dadka waxay ku dhigi doonaan Maxamedow adiga aabe odaga aaw inta u dhilaha ya bal iska sug nasiib waxaan ku lahaa in odaw ka dhil geliyo haduu joogi la mar dambe bedel ku soo galma dhalinay asoo haduu gool aliyo record baa la soo qoriya markaas wuxuu ku leeyahay maalinka wuxuu yimid qana record ku anigu ma raadsado
ريكورد اي اسغا نفتيسا اي اني سوراد سلا اني مو سوراد يا رونالدو رونالدو مو سوراد ولا هي مستر لما جوجي هنا هذا الكيس انت كنت دري يا انا امين وري حقا دبا وحنا سكنن كوب كوليسنو يا وانا امين سنه وري رونالدو ان انا حقا دبا او سكن ولا هي كوليسي كوب اهي وربا جيرو حقا سو سوده يا اودغا بلان تاس قاداي رونالدو ويان يا وانا يوفنتوس اتلتيكو مركز عيار سيري كلو حقا نو بلانا كدبنا سوقلايي hadda wuxuu ku leeyahay xagga dambe koob bilaabanay qaadi deerkiisu koob qaaditaanku xagga dambe way bilaabanayaa Ronaldo wana halkan Manchester ayan laakiin muddo shan sano wax kooba mid ka Ronaldo wuxuu yiri waxaan aaminsanahay Man United inay ku soo laabo doonto meeshii ay lahayd macnaha Manchester meel bay lahayd boss bay lahayd Manchester maqamkeeda baan ku soo celiyay Ronaldo maqamkeeda inay iman doonta uu leeyahay marmarka qaar waxay qaadan kartaa waqti balse midas waan aaminsanahay Manchester oo Manchester United ah in diblo arki doono odoga caaw wa shaqleeyo intaana wa inta ninki Neymar aha ayaa ku maadsaday wadanka Argentina ee saaxibkiis Messi u ciyaaro habeen wad Argentina waxay ku guuleysteen finalissimo oo ah tartanka mar saddexaad ee taariikhda qabtay ee ciyaaran koobka koobka ciidda soo qaada America iyo Europe ciidda soo qaaday ciyaaran hadaba Argentina ayaa aad ugu dabaaldegay koobka ka dhacay Wembley oo Italy ka qaadeen finalissimi ku guuleysteen hadaba Neymar inkastoo min saaxib yihiin laakiin sabab Brazil adduu yahay Argentina ay ba kala dhaxaya soo ka hadlay sida Argentina ugu dabaaldegtay finalissimo koobka ay qaadayeen ayaa wuxuu yiri wuxuu yiri sida inay ku guuleysteen mundiyaalka dunida isu maleeyaanba ya koobka adduunka inay ku guuleysteen amal isu maleeyaan amal lama kala xishoon adigu kama xishoon kooxdi Messi xulka Messi kama xishoon laakiin waa sax oo saaxiibmadu waa gooni laakiin tan waa cadaawad u dhaxaysa Brazil iyo Argentina waligeed bayna soo jiri jirtay waa saaxiibkiisa Messi laakiin ya waana tuugu hambalyeen inay ku guuleysto America laakiin wuxuu yiri markan waa fardibax wuxuu yiri koob finalisimo waxa naga dhigay inay ku guuleysteen sida koobka adduunka oo madreemisa Brazil qaraar uu ka socdo ay qaraariyaan ya sabtu qaraar ay ma taqaana maxay ilaa Brazil waa laga koob hormaray oo still Argentina ayaa ka koob qaaditaan badan wadanka Brazil ya marka la fiiriyo koobka FIFA ay aqoonsan tahay ay ku guuleysteen dhinacyada kan Brazil iyo Argentina oo laba wadan oo aad u xifaalooda Argentina badan Argentina waxay haystaan 20 koob ay haystaan halka Brazil ay haystaan 18 koob marka still Argentina laba koob bal ay dheeriyo kuwa kaayo malaha finalism way ka arisinaysa Neymar intaana waa inta ciyaaraha sidoo kale caa waxa kamida wararka ugu dambeeyay Barcelona aadaan u eegnana Barcelona maanta waxay yaani hergelisay heshiiska Spotify ee Barshi ay ku siiyeen shirkadda Tawa ninkii Arsenal gadaray wayan Swedishka aha markay Arsenal uu gada waayay ayuu Barshi qarash gariyay oo yaani magacan Spotify ayaa loo xayisiinaya lagu xayisiinaya fanaanada Barsha ku ciyaareysa sidoo kale lagu xayisiinaya garoonka Barsha xataa stadiumka magac waa laga bedelayaa oo waxa loo bixinaya Spotify Camp Nou ayaa loo bixinayaa sababtoo Barsha xeerka bay maraysa maanta dhaqaale darbaysta magaciidi bay gadanayaan wixii guriha u yeyaal iska wixii ay lahaayeen bay gadgadayaan maanta shiid bay jira hadaba xaqiiqda fanaanada ku ciyaareeyay Barsha waa kuwa isla shirkada weeyaan marka inkastoo badan fanaanadan ayna cajib gelin marka Spotify xaqiiqda Barsha fanaanada ku ciyaareeyay dad waatan kulmada qoonka sidoo kale shirkadan magaca ka muuqda meesha ayaana garoonka qayb laga siin doona oo magaca Barsha kaliye Nokam kuma soo hari doone Spotify Nokam ayuu noqon doona taana waa taa iyo Barcelona xaalad dhaqaale daray ku jirtay darteed hadana ay noqonaysa markal inay ku laabtaan kabtanadooda hadana ay doonayaan 100% hadana inay mushaaraadkooda dijaraan hadda koorba xal noocan dhacday sanadkii soo dhaafay kabtanadooda mushaaraadkooda ka jareen hadana waxay ka codsanayaan hadana in 100% kabtanadooda mushaaraadka ay jareen si ciyaartooda loo diiwaan geliyo ay kooxdi imaanayo sida Roberto Lewandowski oo hadii ay la wareegan sida nimanka kale ee kooxdi imaanaya Kaysa iyo midka Kristaysana marka ciyaartooda imaanaya si loo u yimaadaan waxay ku xiran tahay ciyaartooda mushaaraadka kooxdu ugu barroon haysta in mushaaraadkooda dhimaan marka hadaba mar kale ayaa arintan loo rigay kabtanada kooxda Busquets Gerard Piqué Sergio Roberto iyo Jordi Alba dhamaan kabtanada kooxda in ay dhaqaalahooda kooxda dhimaan marka taana waa taa iyadoo warka uu weyn caaw Bayern Munich ka soo baxay Barsha uu yahay runti Bayern go'aankeeda waa sidii waxay leeyihiin ma bixinayno Lewandowski uu noo joogaya Barsha iyo Lewandowski waxay aaminsan yihiin heshiiska uu dhici karo Barcelona waxay xaqiijisay Lewandowski uu baahiyo Xavi wuxuu yiri ma taqaanaa war anaga waayil kasta warna yiraahdo wixii wax noo taray warna yiraahdo macna Xavi ya wasoor bin Roberto Lewandowski wuxuu xaqiijay inuu rabo inuu ka tago Bayern Munich Bayern sagu aankeedu waa diidan tahay oo waxay leeyihiin nin konta gol lanayo lama fasixi karo hayeshe waxa jira caawa war lidku ah Bayern Munich oo muujinaya in sharci ya dastuuriya uu ninkan Bayern Munich ugu tigi karo haday iswaalwaalaan sharcigaas oo ah
قضب في فأي سوكر لسي هدا كهر مركز سيدان أوكراي دعضين عياريهن والربي إنو كوحدة كبحو هجيسنا وهر سنة كيسيسكا كوحدي سنة وحا يركني بيهي أي أيه هدا كهر حير كانو جيمادين وانا حير كيلاباكم إي أفرتي أي دعضين لهير جيليو مركي عيارتوغا أني ويبستر ميدان أوكراي قبستي واب حير كان مركي دموحة باللو بحيي حير كي أني ويبستر باللو بحييو وحير كان عيارتوغا سيدر لوندوسكي وكالوكي وغلانا إياه حتى جيسكي هدوي كوحدو لمنياي سنة حتى لمنياي إنو كوحدة كبحي كارو شرعيقان أيان وغلانا إياه عيارتوغا دادو دي كوين تهي سديد إلا باتن سنة جر إن هشيسكي ودو كوحدة يكولي جيران أي كانسالي كاران ورقيسكا بيل أيان وحو عاو سوبرينيا وركا باير ميجان إن أي ما تخانيكا سيدا كواي كارتو ووكيلكا يو لوندوسكي با وبيزهافي وكيلكي سي لوندوسكي با يوغيهين شرعيقاس إن أي لاتيك سنة كاريان كواكان قضب كا 18 إي حيركا فيفا أيا قبا إن عياريهانكا هشيس صحيحا كور إنتانو نقون لباتن إستيسان جر هشيس صحيحا إنو هشيسكا كان سالي كارو وو كوحدي سكتي كارو وحدي وقو يران هشيسكا حلقة وصيحاي سدح سنة حد اللقا جوغو تاسو وحي بانكا كوحيان نوانكا كان لوندوسكي إيو وكيل كيسا مركا وانا حير ما تقاناني كان وكو بحي كارو حدي باري مجن إديد ما عاد كانتو معنا حير كان وحو لقا يا حدي عيار توغا وو لباتن إستيسان جر يا كور إنتو لازديسان جر نقون هشيس وكو حد وصيحو إن ما تقانا هشيس كيس وبربورين كرو وقو يران استحسن كسوقاتي يعني هشيس كيسا هاد لوندوسكي كلي هالباب وقو هارساني ميدا كلا باير موجون أرين تاني باعت عاد بيوكو تهي باير موجون هاد بارش وحي كل اللي العقد نسو دلومي اللي بيكي اللي ديني كان وقو لانا ديني إيبيان لكن هادي حير كان لو مرو لوندوسكي باير موجوني كان وحي كوليسا كلي لاتين أفر من بيكو ليسا هالك هادي هادي يقو عاد وقو لانا وبحنا سو دلومي اللي كوي للهايين مرك وحل لي لوندوسكي نما كان نظام دستوري وشرعي ومري دونا بالليا انو اوغو تاغو او بارش وكوبيرو نيوني كان بارشلونا ورداي مخيت اي سعدان او بارشلونا دو حالك دي لا اسكو غي ايوب سعدان ورديا ولا هرت بارشو غرانسي هدا واخ غول كما عن بارشاد وا كو حدا ديب لو سو ضيعت لا سو ديساي ويان غرانسيدي باير ميجن اي كوب لوو دلدليي قوودي اي اودا باير ميجن يعني هوري اني وعد عدا كوب اني قادي كرتا مجمليق ما هان بارش وخي جوقته لكن ورغ دونا كولاي بارشا نين كان وريدي سلاي بارشين كو بيرو انتا وا انتا اريبا كلا غو ميسان اي عيارها عاونا واخا كميدا Andres Pereira ayaa la sheegay mar kale in Manchester ay isha indhihi saarayaan waciyaradii amahad ugu maqnaa ayaa haddana laga yaabin dib u soo celin karaan Ten Hag inuu fursad siin karo bal arkay wiilkan maadaama uu qatar badan yahay waxa jira wakiil Manchester ay u dirtay Brazil si uu soo daawadaan ciyaartooga qaar iyo ciyaarihan Bartolomeu uu ahaayo liirado Joe Gomez oo Flamengo uu ciyaara halkaas sidoo kale amaha ugu ciyaaro ciyaartooyiga iska leeyihiin ee Pereira laakiin wakiiladii halkaas tagay waxay war soo gudbinayaan Pereira haba inuu shidan yahay ba waxay leen warniyo meesha waan tagnay Joe Gomez ciyaarta lama safin Pereira hayni amaad nooga maqnaa ba ciyaarta ka wacdareebay leey kaaso ciyaarta oo laba gool iyo gool ku dhamaatay goolka furtaankana dhaliyay goolna caawiyay halka kan aan rabnayna uu keedka la isticmaalin uu ahaaba marka Manchester wakiilada Ibrahim u direedeen waxay soo wariyayaan ba Pereira inuu shidan yahay hadda marka waxa laga yabaa leey Pereira maadaama inuu amaha ugu maqan yahay in dib u soo ceshan karaan baa la arkayo taana wata kana waa follow-up ki weynay Dani Sturridge waqtiga waalayo hadda hata waxa laga sii raacday kooxdii Australianka ee uu ciyaaray Bertie Golri leeyraado ee uu dhawaan ku biiray ayaa haddana caawishiskii si kan sashay isagoo hata hal gool aan u dhalin kooxda bay ka saartay ninka Karuti maadaama uu dhaawac la yahay kooxda dhan buu ciyaaray 6 ciyaarood isagoon shabaq marna u gaarin hata kooxdiisa xil ciyaaradku waxa uu ku dhameystay booska 12aad ee ugu hooseeya 16 ciyaarood buu dhaawac ku seegay wadadka ku inkaaran dhaawace waxna kooxdiisa ayad kaati kaliya 4 jeer 16 ciyaarood ninkan ayaa hor ugu soo ciyaaray ka hor Australia ee Turkiga halkaas uu kaga soo mid ahaa kooxda Transport Lokto 9kii waqtiga waalay iminka halkaa uu aaday halkiin waa laga sii raacday isagoo aan xataa hal gol u dhalin kooxdiisa xil ciyaaradku ugu fiicnaa wayis wuxuu ku soo qaatay Liverpool oo 2013-14tii uu dhaliyay hal xil ciyaareed 22 gol Premier League xil ciyaareedka Liverpool wuxuu ku dhawaatay kadib 3 dhibcood u jirsadeen inay ku guuleystaan Premier League ugu horeeyay tan 1990kii marka Dani waa la fasaxay kaliya 6 ciyaarood dhaawaclaha uu kooxda u ciyaaray arimaha Arsenal ku aadana still Gnabry uu ka tagay Bayern Munich waxaan warku ugu dambeeyay leeyihiin ninkan wuu diiday inuu shisiixo Arsenal baa ninkan doonaysa in dib u soo ceshato laacibkeedii hore Gnabry ayaana muddo uu soo joogay Munich 64 gol u dhaliyay 4tan caawiyay nin qatar badan ayuu halka ka noqday arimaha ku aadan Boqor Bailey ya boqorkii kubadda cagta Bailey ayaa la sheegay inuu la hadlay madaxweynaha dagaalka qaaday ee Russia ee Putin uuna ku leeyahay wariyaha Putin oo Joji dagaalka ku haysay Ukraine kadib markuu arkay Bailey habeen dhaweyd waa jalbooday markuu arkay Ukraine ta qaxootiga laga dhigay oo garaacis Scotland oo koob adduunka u jirta hal ciyaar inay u soo gudbaan ayuu yiri macquul ma waxan
riyah ruushow buutina jooji u leeyahay waxa kan aad ku haysu leeyahay wadanka saaciyaartoodu u fiican yihiin warka soo baxay tiraagna waxay caaw leeyihiin signora in roma u miiska suuqa u saaran yahay iibin karaan waxaan la filayaa ninka kan oo ugu yaraan lacag konto min lagu iibsan doono inuu doorbidayo inuu ka doorbido inuu intuu aad ilaah premier league inuu ka doorbido ku biirida AC Milan ama Juventus oo doondoonaya xitaa caawa ciyaariyanka Arsenal doondoonaysa ninka la yiraahdo Gianluca Scamacca oo si suul u ciyaara ayaa diiday inuu aado dhanka iyo Ingiriiska wuxuuna doorbiday inuu sii joogo Italia waxaana doondoonayaa ku biirimid kood Inter AC Milan iyo Napoli Arsenal baan xir xiseenaysa ninka ayo arimaha ku aadan George Chiellini ayaa isla gaaray kooxda Los Angeles heeskana si rasmi ayaa goor lagu dhawaaqi doonaayo waa ninka Serie A 9 jir ku soo guuleystay Tottenham laacibkeedii waxa uu ku biirayaa Ajax waa Stephen Bergwijn ishiis ilaa 2027 ayuu halka ugu wareegaya shan sano ka hor ayuu ku beegantay Madrid markii noqotay kooxdi ugu horeysay taariikhda ee kooxda jimliga qaadata hadana difaacata intaas kuma akeenba hadana mar saddexaad ay qaadeen ba Madrid geedkan waa loo jiciyay xagga la soo dhaafina waxa ka dhamaaday iga ayaa qaaday jimligu waa nimanka ugu badan taariikhda koobkan ee loo jiciyay marka shan sano ka hor markii uu horeysay Madrid ayaa sameystay in kooxda ayaa sameystay kooxda jimliga in la difaacdo intu magaca jimligu jiray macna oo magaca jimligu loo bixiyay kooxda jimligu qaaday hadana xagga ku xigma qaaday macna ma difaacamba ay waxay yiraahdeen aan hadana mar saddexaad ay qaadnay kuwana kuwana waa wax lagama qaban karayee ya dood haday jimligu noqoto Madrid gambarka looga kaco caad bii meelaha wadan 17-dii waxay caaw ku beeganta habeenkan oo kale Ronaldo inuu noqdo ciyaariyahankii ugu horeeyay saddex final kala duwan Champions League gol ka dhaliyay habeenkan sidoo kale waxay ku beeganta 19-dii markii Roberto Carlos uu dhaliyay frigiki yaab kala ahaa ee France Brazil intuu bannaanka ka tuuray ayaa Brazil kuwa baxay markaas leedahay gool ku soo leexday Fabian Bardes waxa ka qaba waayay Allah muxuu saar u xoog badnaayay Carlos habeenkan waxay war ku sheegayaan in taageerayaasha ay u codeeyeen goolka sanadka ugu fiican Champions League ki Alcantara ka dhaliyay kooxda Porto Champions League saaxiibyal nabadgelyo.